anagoo meel wada fadhina ayaan ku rinno aabba muudinta adduunka kii simaarta aabba muudinta dhalkeen ku feekaysan leenbe ha oo isaga baashaal leenbe aabba asiga dhaqaalaha lacag badan u hayaa oo inaga hor taagan yahay aabba muudinta لافيش مرشبا تاسيو اهم غوب ديار اخر ما بعد كده كده دوان لو قبطت شي قرحين تاع اي سو كذا لافيش مرشبا نين يا قبر بيسكورسيداي كدبنا مده وحبس كدلي واين حي كدبنا ساميه وحيرادين هلكن عروت لو كوريا مده كسوقادن اين كورسنا اين كورسنا وي تبي تو هلكي سامي القصه هلك ugu daran waxa weeye kayn aleen hey ya sagi hey ayaa maal maal ma kamida isku dhacay labadeerna tabta kiya ki ay dhaleen buu labada dhambe la soo xasiye kiya labada dhambe aad mooday wax laga dhacay dhigsa isku soo taagay ayuu xafadii mid soo hooyay hebel baydila be hebel baydire odayga soo waxba fiirsan buu inaan ki kale ku dhili wayna aan dhalne hay iga bax idaaf hey wana dhow jirra arud waxaan sanadahay bi kale weyn weyn idaaf buu aqalkayga bax inaan kibay mariisi siyan uu iska baxay kadibna meel u qabtu garan waayay meel u dhow buu kalba yimaada asagoo hooyada abiin in buu amisay ma kalba meel xafad u dhow saaxdo maalintii ka yara ka lahayd meelaas uu diyo ka soo irtaayo uu iska soo noqday wax barashadii wuxuu dhantay ilmi yar banana kala turay weyn sawta kan ay tii dhaleen bay kal la xajala badiin ha muddo inankii markii uu banaanka meereysanayay ay markii ta baxaan u saday dhuliyaal buu noqday xafadii uu dhawaa ilmi yar la dhigay halkaas wax lagu siisiin jiray kadibna naxariisba ilmihi wuu sameen waayay reerki een maalmo ma kamid baa wax dhacday in kiyara uu ooyo aba maxaad loo isaa ku raadin hooyo suu aba walaalkii baa ooyo walaalka waa kee baka ku dilay baka sidana walaalkaa ma hayno kasiyay bisaa saasab u hayo anaga markii horba fidmu hayo jinba noogeyo anaga korsanayo sidana waxa weey keer hadana uu ooyaan subax kasta keeraa suu habeenka qiira la saxdo ooyo muso soo toosa hayo subax barashadii buu diiday wax walba uu diiday waxaan ku siina ha waxaan ku siina mi qisa kala koos duugan ba sababtii uu dilayna markii hore mu sheegina marta sababtii uu dilay ayaa meesha ku duugan weey inaan keera maano walba uu ooyaa wax barashadii uu nacay markii dambi ku dhaabo intii soo fariisiyeen bal maxaa doona san ku siina maxaa ka maqan maxaa loo weysan ninkaas walaalkaa uma hayn hay hooyo aba been bay idii sheegay wixii leegu deer runtaa idii ma sheegin ninkaas igu dilay wuxuu anagoo meel wada fadhina ayaan ku rinno aba muudinta adduun in kii simaarta aba muudinta dhalkeen ku feekaysan leenbe ha oo isaga baashaal leenbe aba asiga dhaqaalaha lacag badan u hayaa oo inaga hor taagan yahay aba muudinta huu ay laati tabe takiiba wuxuu kaasna waxaan aqayo loox u hayay ay dhabankay ka dhaftay buu weey ugu guri ma aabahay baad leedahay hadinto haduu dhintana waan la dhimanay haduu noolana waan la noolana yaa jooji saqajaanimadii meelanta buu guri xayn intana baynu leegno maanta wax barashan ku jirnaa buu carruur bayna waxay lacag tan ku amiisay xayn bidkare maxaa duu habaar saaru haduu dhintana waan la godgalay haduu noolina waan la noolana waa ki aanu dhalin ba weey ki u dhalayna wuxuu leeyahay mi u dhintaan lacag ku raaxaysanay hay marka ugu guri waxa kale u dhaa aabahay cid taaban kartaa inta nooli ma jirto hay hadaan ka horeeyo hadii ugu horeeyay iga horeeyay hadii kalena cid taaban kartaa inta adduunka korkiisa ku nooshay adigana ku dhamaacay hantidiisa haduu maanta dhintaan ma taaban karto hay waxa xafiday waxiisa hay wuxuu ra sababtaas aabba keentay inuu dilo hay laakiin idii ma sheegin hay odiga islaantii tahay xaq u beedahay hay kay dhaleen kii kala dibada uga saareen ayaa laha labadan meel dhintaan bal cad aan iska qaadanay subxaana allah ilaahay ka dhashay ka kale ee ilaahay ta ku naxariis naxariis ku gelin ha midna naxariis ku gelin ha haye waxa dhacday saamiyay odaygii iyo islaantii iska dul ooyo murugooday iyo sida u galeen iyo intuu aqalka ka tisay xajira soo gaajoon u dhaafi jiray iyo
inaanu ka agtigi jirna xataa way way hooyay kaliya bakala malacid kala ma garanayde gurina waa caruur wuxuu balan soo raadiyo uu soo raadi raadiyo ininkii uu waayay xay wuxuu la hadlay laamaha minna ku leeyna noocaas ayaga maqan oo halay raadiyo xay mudda la raadinayo la raadinayo la raadinayo markii tambe waxa la soo helay saamiya asagoo meel yar oo yar oo buula oo xafada wuxuu uga u jirtaa laakiin aanay dhicid garanayno meel hulula asagoo ku dhintay akhirki asagoo akhirki ku geeriyoodiba cidna aanay uga imanayno meedkiisa yaalo haye odayga baa la yiraahdo guri calaamadaha ma lahaayo wala dulgeeyo waa asagii odaygana u qaraacmayba haye koomu kaleba naxdintii way wuxuu uga ilmaha inuu asagu dayaxay ilmo weyn aanu ahayn muradadii halkaas ka dhaatay odayga dhaqtar baa la geeyay odaygu uu sakaraaday muddu dhaqtarkii ku jiray markii dambe dhaqtarkii laga soo saaray xataa sanado badan ayuu asagoo soo jeedaad moose inuu maqayo koomo ku jiro way qiso ilmaha yar ayaa markiiba moraalkiisa bedelay markuu u sheegay sababtii lagu dilay uu sheegay iyaguna markii hore way degdegeenooday ilma la soo diro dhabanka wax laga soo dhaftay ma arkeen kana caruurtu cunaya bay islaadeen laakiin ma weydiinin ilmaha sababtii lagu dilay marka fariintaasi bulshada waxaan la wadaagnaa xataa labada walaalay hooyaa booda dhaleen inaan markaba dii caruurta mid kale lagu boodinay baa horta la ogaado ugu yaraan xogta wax isku hayaan caruurta aad iyo aad sheekada qisada xanuun kale hadaan moraaliyan baa bedeshay hadaan intaa kaga soo noqdo waxa kaaga weydiin maayo rabbi.